adiga oo timir noqon kara macaan la tabo markuu adduunkan ka tagana loo duceeyo maxaa kallifaya inaad noqoto tintin cid kasta muda oo laga cabsado waxaa kallifaya inaadan botenshinka ilaahay ku siiyo ku nooleyn inaadan ogeyn possibility-ga waxa suurtagalka ku ah inaadan ogeyn noloshu inay u baahan tahay inaad positive noqoto baraarujini waxa ay bilowday siday kuugu dhiirigelin lahayd in aad ku noolaato inaad timir noqoto marka afka la saaro macaan marka la cuno laga mahadiyo marka qofka bixiya la waayana loo duceeyo ha noqonin adoo adduunkan ku nool inaad ku noolaato sidii laxdhukan celiya abaarmow sidii ciddii la sugayay ee waxay sugaysay aan garanaynin sidii qofkii botenshinka lahaa ee aan innaba wax production-a ama wax soo saarida lahayn aan ka faa'iidaysano ayadoo dheer waxaan insha allahu tacaala bilaabaynaa baraarujintan mondaydan ka faa'iidayso